bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala gooni ah waxay maanta uga hadleen aragtidooda ku aadan ciidamada midowga afrika ee ku sugan deegaano ka mid ah magaalada muqdisho kuwaasoo dhowaanahan ballahadalhayay in wax laga bedelay qaabkii ay hore halkan ugu joogeen ee ahaa nabad ilaaliyayaal iyadoo wixii hadda ka dambeeyana lagu wado inay si toosa uga qayb qaataan howlgallada dagaal ee ay dowladdu dhaci karto inay la gasho dhinacyada hubaysan ee kaga soo horjeeda magaalada muqdisho taasoo muujinaysa sida ciidamadan amisom loogu bedelay magaca ahaa nabad ilaaliyaal oo imanka ay qaateen magaca ah nabad dhaliyayaal dadka haddaba aanu la kulannay oo isugu jiray mas-uuliyiin ganacsato iyo aqoonyahan ayaa muujiyey fikrado iskhilaafsan oo ku aadan waxa ka dalan kara isbeddelkan ku yimid howlaha ciidamada ka socda ururka midowda afrika ee loogu yeero amisom walaal su-aashaa i weydiisay haddaan kaaga jawaabo kulli ciidamadan ajnabiga ah oo amisom la yidhaahdo aniga fikrad ahaanteyda wax ay soo kordhinayaan haddii ay nabad dhaliyayaal noqdaan iyo haddii ay nabad keenayaal midna intaba inay noqon karnaan aaminsana waxaa jira hore waxaan u aragnay dhul badan ay ciidamada etoobiyaanku ajnabiga hore u joogay ay maxay isku fidiyeen wax nabaddoo kasoo naasa cadaadana male waxaa jira habeenkina jug maalintina jug marka wax siyaado hadda soo kordhaya kulley daqaacun baa ka abuurmi doona wax kaloo ka abuurmaya ma jiraan anigu sidaas aaminsana markaad u raacso weerarka taariikheed ee soomaaliya laga soo bilaabo 1992 soo gelitaankaee ciidamadii unitaf unisom iyo kuwii etoobiyaanka ee abdullahi yuusuf imaatan ciidan in dagaal la qaado wax natiijo ah oo waddanka ay kasoo baxay ma jiraan waayo shacabka soomaaliya dan uguma jirto dowladda dan uguma jirto mucaaradka dan uguma jirto waxa dhimanaayo waa wiil soomaaliyeed waxa burburaayo waa gurihii iyo hantidii soomaaliyeed arrimahoodii shaqa ay dardar gelinayaan waxaan u aragnaa haddii aan lahay shacabka soomaaliyeed inay nabadda si ula kaca uga hor imaanayaan nabaddana ilaahay baa sugi kare iyagu ma sugi karaan haddii dal afrikaan ay yihiin inay nabadda geliyaan ee dalkeena iyo diinteena iyo danaheena ay ka tagaan baan jeclan lahay shacabka soomaaliyeed haddaan runtii su-aashaas maxaan ku dhahdaa tvga universal ii weydiiyey runtii aad iyo aad shacabka soomaaliya waa soo dhaweynayaan annaga ka maamul ahaanka goolka shabeel hoose ahaan maxaan ku dhaha waa soo dhaweynaynaa sababto ah hadee hurdo habeen lasma faro ciidan wax loo keenay kaari iyo tangi iyo b m maxaan ku dhaha qof wata wax loo keenay inuu wax sameeya muhiimadda loo keenay waxay ahayd maxaan ku dhahdaa inay nabadda dhaliyaan marka nabad ilaaliyaan nabad la ilaalinayo soomaaliya ma jirto nabadka ma jirto marka nabadda maxaan ku dhaha inay ayagu keenaan hadda in loogu kordhiyey arrintaas maxaan ku dhahda inay nabad dhaliyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waanu ku faraxsannahay arrintaasna ciidankan maxaan ku dhahda amisom runtii waxaan filayna maxaa ciidamada maxaan ku dhahay soomaalida steve ka tahay maaha ama shaki ay ka qabaan shacabka soomaaliyeed maaha ayagana haddee waxaan ku wargelinaynaa insha allahu tacala ciidamada amisom ee afrikaanka ah oo walaaleen ah inay akhlaaqiyaad fiican la yimaadaan wixii ciidamadii hore maxaan ku dhaha lagu nacay waddamadii hore lagu nacay yaynan la imaanin arrintan ku saabsan isbeddelka howlgallada ciidamadan oo in dhowaalaba la hadalhayay ayaa hadda waxay si aada usoo shaac baxday kadib shirkii madaxda qaaradda afrika dhowaan ugu soo gabagaboobay waddanka liibiya kaasoo in badan loogaga hadlay arrintan iyada ah cabdinuur muudi alcadaala telefishin